بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وحى السلام هيا مسلمين تا ولا الله رير جسر إيو إسلام كورن مركز وشوغان ما السلام هيا إن شاء الله. وحان ربا إنا كلمة ديار وكساب سن عيدة إنا هلكن أن كدو مار ربا إن شاء الله وكلبتا. وحان ربا إنا كلمة ديدا إكوكو مناتو عيدة إيا سيدة لو تكن هيو رير جسر قارهان هدولة هيدا إن شاء الله. وحان كو تكن دونا سكول كا روشيسر ماتن ساينس اكاديمي ايان كنت كان دونا بنان كيسا ماشا بلاي قرون كي وين المهي كو عياران ايا باركن كا ايان ادولاي الى هذا كنت كان دونا الهي بام هذا سوقناتي ميال انو عان اسكالي انهي او عان عدنا اين آنان اوود دو فدين انان آن لان نهي او مركي عان اوباحانو آنان انغون عدنا ويدي سنين هالكاس آن كنت كان دونا ان شاء الله. وحان رجينا ايا اني meelihii hore lagu tukan jiray ay ka weynaan doonto oo dadkuna ay qaadi doonto reer jeesar ayaan rajaynayaa insha allahu. Marka waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horreysa ilaahay ka sukow doctorkeena cabdiqaadir cabdallah oo ahaa ninkii kasoo shaqeeyey iskuulkan in magaalada reer jeesar aan ka furno. ilaa iyo haddana hawshiisa ku jiro oo asaad u aragtaan ama aad arki doontaan sanadkii hadda lasoo dhaafay dhisma weyn oo aad u weyn iskuulka la dhisay oo ilaa iyo 18 milyan lacag ay ku baxday. Aan arki doontaan haddii ilaahay yidhaahdood imaataan aad meesha iyada aad ku farxi doontaan iskuulka intuu leeyahay iyo sida laga dhigay oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Isagana si gaaran ugu mahadcelinaynaa, waan u duceynaa ilaahay inuu barakeeyo cimrigiisa, allaha dheereeyo asagii reerkiisaba dadaalka dheeraadka uu sameeyey. Marka dhowr nutqo ayaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo socdo. Awalan, marka ugu horeyso qof walba ilaahay subxaanahu watacaalaa ka cabsado. Meesha iyada markaan imaanayno, horta xilliga aan tukanayno waa 8:00 subaxnimo ayaan tukan doonaa. waxaana la imaan doonaa oo meeshu dadka ay imaan doonaan 7 ilaa iyo 8 halkaa saac takbiirta aan akhrin doonaa. dadka ayaan halkaa ku hagaynaa oon isku keenaynaa baarkinada. dad badan oo volunteera iyo dad badan oo shaqeyn doonana insha allah waan keeni doonaa. awalan, marka aad gurigaada kasoo kacayso waa inaad soo weysisto, salligaada aad soo qaadato, maaska aad soo xidhato. aad faamil ahaan waliba waxaan codsanayaa intii faamilo inay soo qaataan salli weyn oo ay iskula tukadaan faamilka, wixii raga wixii dumarna ay soo qaataan mid ay sidaa ay iskula tukadaan ayaan codsanayaa si aan dadku ay u kala fogaadaan. waxaa kaloo jirta oo meesha aan ka maqnayn arrimihii kala fogaashada ahayd ee masaajidda lagu xukumay ee 6 feet laisku jirahayey inay dadku ay isku jiraan waa laga maarmaan. sidaa darteed qof walba inuu kusoo talagalo arrimahaas ayaga aan sheegnay ayaan codsanaynaa. waxaa kaloo aan rabay inaan baraarujiyo oo dadkaan u sheegaya, war salaadan aan tukanayna waa sunno weeyo, farad maaha. marka salaada sunnadaana qofku haduu rabo oo u malanayo inay mataqaanaa ay dhibaato kala kulmay wuu joogi karaa. haddii dad waayeela oo xanuunsan guriga ay kuu joogaan, hadday dad caruure, hadday dad mataqaad ka yaabaysa inay meesha daad geyso ay xanuunka hadduu ku dhaco ay dhibaato kala kulmay haddada ay jiraan, guriga inaad joogto ayaa kaga fadlaban inaad timaado. maxaa yeelay waxa aad mataqaanaa aad tukanaysaed imaanaysa waa sunno. marka sunnadana haddii dhibaato wixii ka weyn ay aad kala kulmaysa haddaad iska joogto ku dambaamaysid, weliba waxaan islahay inaad ajir ka helaysa haddii aad ku badbaadiso dad mataqaanaa meesha dhibaato ku sugaan lahaa aad keenin. marka intaana waa baraarujintaa weeye. qofkii caafimaad qabo oo hubo inuu caafimaad qabo ama waxba isku ogeynaa, welkan baan leenahay halka iyada ha yimaado, salaada ha ku tukado, walaalihiisa ha la farxo oo ciidda ha la tukado. intaas ayaan rabnaa inaan dadka walaalaha muslimiinta aan u sheegno. taymkana la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. qofku uusan sida hore maaha, hawshu way ka bedelan tahay. siyaalihii waagi hore aan iska imaan jirnay, salaami jirnay, xabadka la saarayay ee dadku ay isdhex yaacayeen ma aha. howluhu sida hore waa ka bedelan yihiin. qof walba inuu si taxadar ku jirta u yimaado kuna baxo oon la isdhexgelin, oo qof walba markuu tukado horey uu ka baxo. nidaamkan la ilaaliyo, dadka inoo shaqeynaya ee dhalinyarada ee volunteerkaana warkooda la dhagaysto oo wixi ay kuu sheegaan aad qaadato ayaan codsanaynaa. oonan halkan caawa aan usoo fadhiisanay tv-ga walaalaheen
marka intaas ayaan idinka codsanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan weydiisanaynaa 10 maalmood ee fadliga gaarka lagu sheegay ilaahay inuu soonka iyo salaada iyo sadaqada naga aqbalo. Qof walbana waxaan weydiisanayaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeno, ilaahayna istikfaarta weydiiyo, qur-aankana akhristo, soonka qofkii hadda intii hore ay ka tagteen intan dambe hadda uu sooma ayaan waan isku baraarujinaynaa. Maalmahan waa maalmo gaara ilaahay subxaanahu watacaala si gaar ayuu u sheegay, fadli badan baa lagu sheegay. Marka qof walba inuu ka faa'idaysto maalmahan fadliga gaarka leh ee dhammaanaya ee yar ee dhowrka maalmood ka dhiman yihiin inuu ka faa'idaysto oo ilaahay subxaanahu watacaala uu dambi dhaaf weydiisto ayaan isku baraarujinaynaa. Dhammaan dadka muslimiinta ee walaalaha ee Rochesterna si gaara iyo si guud ahaanba waan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay taqabbal allahu mina waminku saalixal acmaal, jazaakum allahu khayran. Waxaan weydiisanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu ciidan ciideeda kale nabad nagu gaadhsiiyo, ilaahayna xanuunkan naga qaado oo ilaahay subxaanahu watacaala uu mar dambe kanoo kale nagu soo celinin. Sideenii hore ee wanaagsanayd ee dadku ay isdhexgalayeen ilaahay noo soo celiya. Aan ilaahay weydiisanaynaa, hala isku soo duceeyo, hala soo dadaalo. Inta yar afarintan idiin soo gudbinayna sida ay tahay u qaata. Jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Waxaa kale oo xusin mudan walaalkeen Cabdiqaadir Xaaji oo ninka kamarada duubahaya ah iyo TV-ga Soomaali Rochester Media ayaan si gaar ugu mahadcelinaynaa, ayaa mar walba u taagan community-ga inuu mar walba uu ka caawiyo xagga mataqaanaa haddii ay wax duubitaan tahay iyo hadday tahay mataqaanaa community-ga tabinta ama Facebook-ga ama haddii kale YouTube-ka ama haddii kale TV-ga. Asagana asag iyo rag kale saaxiibada ah kala shaqeeya meesha iyagana way mahadsan yihiin. Jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sida aad mar walba aad community-ga aad ula shaqeynaysaan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo si kasii fiican insha allah waa kadib kusii wada. Jazaakum allahu khayran wa axsan allahu alaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Somali Rochester Media, subscribe.